dowladda hoose ee magaalada kismaayo ayaa dhirbeeris waxa ay ka samaysay xeebta liido ee magaaladaasi. warkan waxaa magaalada kismaayo inooga soo diray wariyahayaga waa beri aadan waa beri. waxaan rajaynayaa roobka ku xiga dadka reer kismaayo inaysan wax biyaad oo gacan lagu guro ama biyo meel fadhiista aysan arki doonin. gudoomiyaha degmada kismaayo ahna duqa magaalada mudane cumar cabdulaahi maxamed faraweyne oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka degmada kismaayo ahna xoghayaha dowladda hoose mudane cabdirashiid cabdi ibraahim mudulo ayaa dhireen ku sameeyey bacaadka xeebta liido ee xaafadda farjanna gaar ahaan waaxda waaberi. dhireyntan maanta lagu sameeyey xeebta liido ayaa ah mid looga hortagaya in ay xiranto laamiga aadan takadda magaalada kismaayo iyo in uu bacaadku nabaad guuro, iyadana ololahan ay ka qayb qaadanayeen maamulka xaafadda farjanno iyo kooxda bilicsoo celinta degmada kismaayo. sidoo kale dowladda hoose ayaa waddo mashruuca greenageka ama ka hortagga biyaha fadhiista laamiga magaalada kismaayo xilli roobaadka. ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada oo sheegay in shacabka magaalada kismaayo looga baahan yahay in si isxilqaan ah ay ugu shaqeeyaan degmadooda. waxaanu joognaa dekedda haamihii shidaalka ee dekedda kismaayood, halkaasoo aan laba shaqo ka hayno. shaqada koowaad waxay tahay in bacaadkan soo noqnoqday xal loo helo, oo inta aan sannadka dambe la gaarin oo xagaagu bilaaban la dhireeyo, oo tiintiin iyo geedo kale oo geed abaaraada oo bacaadka celiya lagu sameeyo. arrintaasna waxaa wada xaafadaha iyo dadka shacabkaabaa wada iyo dowladda hoose si voluntariya ama iskaa wax u qabsaa ama isku tashiya way bilaabatay saaka. waxaan rajaynaynaa ilaa iyo bisha lixaad ilaa iyo bisha toddobaad ee sannadkan inaanu wadno. ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu naga garab galo. waxaan rabaa inaan dadweynaha reer kismaayood iyo guud ahaan reer jubbaland ugu bishaareeyo mashruucii drinajka ama biyosaarka magaaladu wuxuu bilaabanayaa bishan aakhirkeeda. qiimeyntiisii oo world bank uu waday way dhammaatay, waxaana lagu wareejiyey shirkadda CCOCC si ay shaqadaas u qabato, iyaduna way bilaabanaysaa. waxaan rajaynayaa roobka ku xiga dadka reer kismaayo inaysan wax biyaad oo gacan lagu guro ama biyo meel fadhiista aysan arki doonin, oo biyahaasu ay bixi doonaan insha allahu tacaala. waana arki doontaa shaqaas waa bilaabanaysaa, iyadana waa bishaaro. waxaan rabaa inaan bogaadiyo world bank iyo mashruucaas naga caawiyey. sidoo kale ugu dambeyn gudoomiye ku-xigeenka degmada ahna xoghayaha mudane cabdirashiid cabdi ibraahim mudulo ayaa sheegay in laga shaqeeyo horumarka degmada kismaayo. waa kormeer ku soo maraynay oo aan shaqo ka haynaa biyaha magaalada oo siiba aargada iyo olombic oo ay roobabkii baryahan socday ay aad u buuxiyeen, oo isu socodkii gaadiidka iyo dhammaan dadkiiba ay dhib ku qabeen. ilaa iyo maanta ayay shaqadii socotaa dhanka biyaha. waan ku guulaysanay inta badan, waayna socotaa shaqadii. waxaan intaan raacinay inaan dhirayno bacaadkii waddooyinka dekedda u socda xiri jiray ee badda ka imanayay ilaa iyo guriga martida. bacaadkii xiri jiray waddada dekedda ayaan waxaan si voluntary ah oo aan maaragtay ka soo guranay tiintiin iyo dhirtii aan ka soo guranay magaalada ayaa waxaan ku samaynaynaa inaan bacaadkii maaragtay aan ku difaacno. waa beri aadan waa beri somali cable kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland.